w halkaaskusoo qaada melyiadanbuqdharkayn aawaxa loo dumiyey oo aanu masaajidga uga tagnay masaajidka waa lidumin laha laak maaajidkawaanga tagnay habar jeclo say ugu waana qaato maalin kasta ay u aragto masaajidkaas inuu calaamadu noqdo waalidii iyo kibirkii ku jiray ee markii hore loogga soo tegey in aanan magaranaysa xanuujinoaa asabtay maaajid baahadaaaaamad bay utahay meelahan ay degan yihiinna taarget bay noo yihiin

inay xoogaa isu tun weynaato waa wa, waa kombulsary qabiil hadda ka maranoo la dhihi karo wuu ka maran yahay taana ma ahan hawiye daaroodir eh, kulli waa maaragtay eh, isku dabeecad waaye maamulada jira marka aada u fiidhiso sida ay xukunka qolo keliyuhu oh, bu u joogto oo aan dadku ugu sinnayn ayay dhaqaaluhuna la mid yihiin And example sidaas hadda waqooyi ka jirta waqooyi galbeed waa nimanka reer shekh cisxaaq eeddaas hadda la sheegayoo la leeyaha war awala de ilaa lixdanki joogta sidoo kale waxaa ku xiga puntland niman la yirhaha maxamuud saleymaana xukunka intaa jooga hawyuhu waa sidaasoo kaleeto dee hiraabka nimanka la yiraahdo ayaa ayaguna u horreeya marka waana waxaana qaribay oo dowladnimadeennii iyo qarannimadeenna qaribay runtiina waxaad moodaa meesha aanu lanahaa waxay tahay dhaqanka soomaalidu waa reer buuraabay ahaa jirtay xilliga adduunyadu ilbaxday dunida otawayaraa ogaainankadaweynaha mar waxaa soo martay boqortooyooyin xakumi jireeno dunida ay gumeysa jireen dlanimoaaadimuqraadi iyo midna aan la aqoono reer galbeedku ay boqortooye iska haysatoy islaayeeno sida annagu hadda aanu isu laynay ka xun ama ka daran isirsifayn ay isu laayeen muxuu ahaa qarnigii labiyo tobnaad kowiyo tobnaada dowladnimada iyo dimoqraadiyadda iyo in wax laga beddelo xukunkaa oo dunida ku soo bilowday markaan ka soo gudbo soomaalida lixdankii markii ay xornimada qaadatay dadkii guuraa iyo ah isaga badneed dhaqankii reemiyigiy dowladnimadii ay ku dabaqeen runtii waana waxaan keenay laakiin meesha lala yaabayaa waxay tahay aau aatan afar waxaa jira oo laga heli karaa dadka soomaaliyeed dhallinyaro aqoonyahano ah digrie fiican haysta dhinaca aqoonta mark la yihaahdo b h d dadka soomaaliyeed ee b h d hayste dhalinyaradaah ama master digree-ga leh ama aqoonta heerka saraa brofesshnaalkale dunida laga isticmaalo way ka badan tahay malaayiin ugu yaraan iln milanaa gaaran mar inagoo dhallinyaradeen waxbaratay inay bedeli layihiin dhaqankii nuucaas ahao dowladnimada soomaaliya iyo qarannimadeena iyo dunida naga reebtay aada ceeb noogu tahay waxaad arkysaa dhallinyaradii in hadda boorka ka jafayaan markay ka hadlayaan ama falanqaynayaan siyaasadaha aada u malayso inay loyer for family ay yihiin marka runtii inagoon ka ilbixin qabyaaladda oo booskeeda aysan noo gelin waddan jacayl kama baxayno arintaasi waana arrintaa naga reebta asaageen naga reebta facayn oo dignatiga dadka soomaaliyee dunida marka la joogo uu kaga hooseeyo qofka kaleeto ee la asaagiisa marka waxaan dhehi lahaa aragnay xumaanteeda waanu fahamsannahay bal dhinaca wanaagsan si aan ugu jeesanno